بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحان هلكان مركو هره كسلام يا شعبك الصوماليات ميل كستو ايجوغان نبض يبرواغ يهرمر ينور رجينينا انت اسكسكو وحان دونينا انان دادك الصوماليات لو داقنو حقو صابسان هول قلدي وقدم بيي خوارجتا لوغو حروين يدالك كاسو عارضي هول قل بريه لسورنا في سعودي سحولي وقول لهنا كو سعودي حالي او اهيد سغالكا بش جنوري لبدا كون يسدح لباتنكا عيدنكا هياد سردونكا انو سقود قرنكا سوماليه ان نيسا او كاشان اي صاحبدا عالميغا وحا اي فوليين هولغل قوليستي كاس او لوغو هرتغي لغر وين او خوارجتو اي سوم مليغيين مدو اسلامر كان مدو اي دبس عدين هيادها امنيغا هولغل كاس وحا او قرن اي قبل كشبه لها دحي goob beer ah oo ku taala duulaadka deegaanka Xawaalay halkaas waxa ku sugnaa maleeshiyaad ka tirsan qawaarishta Al-Shabaab oo tiradoodu ay ahayd qiyaastii 150 maleeshiya kuwaas oo loo diyaariyay in ay weeraraan saldhig ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanku ay ku leeyihiin meel aan ka fogeyn halkaas oo bilow uu ka hor qawaarishta lagu jabiyay isla markaana laga saaray hawlgalkaas oo sidoo loogu talagalay u dhacay waxa qaybtiisii hore lagu khaarijiyay 61 kamid ah maleeshiyaadka halkaas joogay tiro kale oo aad u badan ayaa sidoo kale la dhaawacay waxaana lagu guuleystay in gabi ahaanba la burburiyo oo la fashiliyo weerarkaas qawaarijtu ay muddo maleegaysay ay doonaysay in ay ku bartilmaameedsato saldhigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mujaahidiinta shacabka Soomaaliyeed ee la hawlgalaya ciidamada qaranka ee gobolka Shabeellaha dhexe ka hawlgalaya hawlgalkaas waxa sidoo kale tabarbar socday hawlgal kale oo isagana aad loo diyaariyay kaas oo ciidamadu ay ku daba socdeen nabad sugidda qaranku baabuur qaraaxyo ay ku soo diyaariyeen qawaarijtu oo ay ugu talagalaan inay shacabka Soomaaliyeed wax ku yeeleeyaan goobtaas qawaarijtu waxay ku diyaariyeen laba baabuur oo mid uu yahay baabuurta loo yaqaan noohada kan kalena uu yahay baabuur nooca Soomaalidu ay u taqaano caasi labadaas baabuur qawaarijtu waxay ku soo rareen walxo qaraxa oo aad u xoog badan kuwaas oo ay u qorsheeyeen in ay ku bartilmaameedsadaan shacabka ku nool caasimadda magaalada Muqdisho ilaahay mahadiis iyo dadaalka ay sameeyeen ciidanka qaranka gaar ahaan nabad sugidda iyo saaxiibada caalamiga ah waxaa lagu guuleystay in baabuurtaas qawaarijtu meesha ay ku diyaariyeen lagu burburiyo maaragtay laguna fashiliyo hawlgalkaas ama qorshahaas ay doonayeen inay ku xasuuqaan shacab badan oo Soomaaliyeed waxaa runtii xusid mudan in hawlgalkaas oo muxuu ahaa mid muddo la qorsheynayay isla markaana lagu la socday dhaqdhaqaaqa khawaarijtu ay ku doonaysay inay ku waxyeelleyso shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Muqdisho iyo Shabeellaha dhexe uu ku soo dhamaaday si aad guul u ah gebi ahaanbana hawlgalkii iyo qorshihii khawaarijtu ay halkaa ku diyaariyeen la fashiliyay oo la burburiyey isla markaana haddana waaxigaas weli uu ka socdo hawlgal maaragtay dhaawacyada khawaarijta halka ay uga tageen iyo raadadkooda lagu soo dhamaystirayo hawshaas guuleysatay waxaan doonaynaa inaan ku hambalyeyno marka hore ciidanka qaranka Soomaaliyeed guud ahaantood gaar ahaan ciidanka nabad sugidda inaan sidoo kaleeto u mahad celinno saaxiibada caalamiga ah ee taageeray hawlgalkaas lagu burburiyey dhagartaas weyn ee khawaarijta ay soo maleegtay waxaan kale u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo runtii door weyn ku lahaa isku xirka iyo dhammaystirka xogta lagula socday dhaqdhaqaaqa khawaarijta oo aan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin shacabka Soomaaliyeed guud ahaantood ayaan u hambalyeynaynaa ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa inoo sahlay in aan ka hortagno oo aan burburino dhagarta khawaarijta ereygayga ugu dambeeya wuxuu yahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay isku duubnaada geesinimadiina iyo hawlgalkeenna sii wata khawaarijtu waxay joogaan meel muxuu ahaa aad iyo aad u adag oo 20-kii sanadood la soo dhaafay ee dadka Soomaalida ay dhagriyeen weligood aanay gaarin xaalad gabagaba ay ku jiraan dhagartooda sida aad uga feejigan tihiin sii labalaaba gacanta aad siinaysaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwanna sii kordhiya aad iyo aad baad u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu